waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed in shirkaasi shir la sugayay uu yahay. Dr. Maxamed Degani gudoomiyaha gudiga qaban qaabada shirweynaha shacabka deegaanka Soomaalida oo shir jiraayay ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa xusay in shirka uu xilligiisa qabsoomayo. Waxa uu xusay gudoomiyuhu khilaafaadka iyo tabashooyinka ay muujinayaan qayb ka mid ah xisaabta mucaaradka in la xalin doono, isla markaana shirka uu xilligiisa ku qabsoomi doono. Waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed in shirkaasi shir la sugayay uu yahay, inuu yahay shir ka weyn urur siyaasadeed gaar ah, inuu yahay shirka weyn waxa weeye shaqsi gaar ah, waa wax ummad oo dhan u dhaxeeya. Ciddii cabasho keensatana si furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, waana ka jawaabaynaa inti badnaydna wixii hore horaa loo dhameeyey. Wax kale hadday jiraan waa waxaan diyaar u nahay inay dhammaadaan. Taana waan idiin sheegaynaa, shirkiina qorshihiisii iyo qabanqaabadiisii waa sidii uu ahaa, waa u socdaa. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idinla soo socodsiin doonaa. Muddo 13 bilooda ayay hawshan soo socotay. Wuxuu ku aasaasnaa integrity, sumcad wanaagsan, cadcadaan, cadaalad, midnimo Soomaali, daacadnimo in lagu shaqeeyo. Guddigani wuxuu aad iyo aad uga fog yahay, oo runtii aan marraba lagu soo sifaynin in uu yahay guddi la khaldi karo, guddi la majara weecin karo. Intaasoo dhanba marraba ma aanay dhicin. Taasi waa midda sababtay inuu shirkani muddada intaa la-eg uu soo jiitamo. Waxa uu istaagayna wax kale ma ahayn, waa danta ummadda. Waxaa muhiim ah iyadana inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan dadka aan idiin soo sheegay oo ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda, in mabaadii la daraafgareeyey oo la qoray oo qabyo ah oo aan la isku khilaafsanayn inay jiraan oo wax khilaafa aanu ka jirin. Taasoo la doonayey shirweynaha marka uu dhaco ama maalinka uu dhacayo, in ummadda Soomaaliyeed intii ay u suurto gasho in lala wadaago oo ay iyaguna wax ku daraan, wax ka dhimaan, ka doodaan, kadibna mid loo dhan yahay la soo saaro. Intaana waxa weeye wax khilaaf oo ka jira ma ay jiraan. Keliya waayadan dambe markuu shirku soo dhawaaday ayaa arrimo la xidhiidha farsamada oo laga doodayey baa jira. Arrimaha farsamada ah waa la saxay intoodii badnayd, sida ururada siyaasaddu inay guddoomiyeyaashooda inay ka hadlaan guddigu hore u ansixiyey, inay soo qaataan ururada siyaasaddu, taageerayaashoodu inay soo qaataan calaamadaha iyo sumadaha ay u baahan yihiin. Waxay tusaysaa wadajir, bay tusaysaa wuu jiray raayo oranayo annagoo mid ah, oon isqaybinin oo urur iyo calaamad gaara soo qaadanin amaan shirka ka qaybgalaa. Laakiin markii baahi noocaasa ay timid, waxaa laysla qaatay inaanay taasi horey laysla qaatay inaanay wax dhiba aanay ku sugnayn. Ururaduna inay ka hadlaan mas-uuliyiintooda, inay u muujiyaan kelimadoodana ay ka dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed in waxaas mabaadiida aasaasiga ah ee arrimaha masiiriga ah ee ay Soomaalida deegaanka u baahan tahay inay taageersan yihiin, inay ku caddeeyaan sabab loo diidana meesha ma taal. Shirweynaha ayaa ka tashigaya ah muddo aad u fog la sugayay, waxa uuna qabsoomayaa 25-ka bishan haatan ku jirno. Siyaad Heersare, Telefishinka CBA, Jigjiga.